wadani ee gobolka tirdheer ma aqbalina cadaalad darrada jaalla ma aqbalayno wuxuu madaxweynuhu cadaalad darrada uu ka kooban yahay ma aqbalayna anagu horta uu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha wadani meel kasta ay joogaan dal iyo dibad waxaan leeyahay saacadda laga bilaabo waxaanu nahay wadaniland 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 allahu akbar hadaanu nahay xisbiga wadani noy aqbalayno tan soconaysa dowladda waxaanu noqonaynaa waxaanu noqonaa hadaanu nahay shacabka somaliland weliba wadani waxaan leenahay wadaniland saacadda laga bilaabo anagu wadaniland ha noolaato wadani ha noolaado mana yeelano mana soconayso burco wallaahi ma soconayso saa muslihan jaban waan iska fadhino